Wasiirka Wasaaradda Cadaalada Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta Dowladda Puntland Saalax Xabiib Xaaji ayaa u gurgalay xaaladda maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa deeq raashin oo loogu talagalay maxaabiista waxa uu ku wareejiyay taliska xabsiga. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu booqday xeryaha ay magaalada Boosaaso ka degan yihiin dadka qaxootiyiinta ee kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Xuseen Yuusuf Axmed Shiin ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaalada dowladda Puntland Saalax Xabiib Xaaji Jaamac ayaa socdaal shaqo ku yimi magaalada Boosaaso, kaas oo uu ku heliyey xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan iyo taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland Jeneraal Cali Nuur. Wasiirka waxaa magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, iyo xubno kale oo ka tirsan garsoorka gobolka Bari. Wasiirku waxa uu booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, saldhigga dhexe ee bartamaha, iyo xarunta la dejiyey qaxootiga kasoo cararay dagaalada iyo colaadda ka aloosan dalka Yemen. Wasiirka ayaa u kuurgalay xaaladda xabsiga dhexe ee Boosaaso iyo maxaabiista ku xiran, waxaana uu warbixino ka dhagaystay taliska ciidanka asluubta ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka warbixiyey xaaladda xabsiga iyo duruufaha nololeed ee ka jira xabsiga. Wasiirku waxa uu maamulka xabsiga ku wareejiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay maxaabiista iyo ciidamada ilaalada xabsiga. Intii uu wasiirku kormeerka uu ku guda jiray, waxa uu booqday qaar ka mid a saldhigyada magaalada Boosaaso iyo xerada ay deggan yihiin dadka ka soo cararay dagaalada dalka Yemen, isagoo warbixinna ka dhagaystay maamulka xarumahaas. Markii uu soo gabagabeeyey wasiirku kormeerkiisa, waxa uu xabsiga dhexe ee Boosaaso kula hadlay telefishinka dowladda Puntland isaga oo ka warbixiyey ujeedada safarkiisa uu Boosaaso ku yimi iyo guud ahaan waxyaalihii uu haatan aan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Ujeedadeena marka ugu weyneed oo ugu horreysa waxay u socotay, maadaama aan ahay wasiirka cadaalada iyo arrimaha diinta ee qaafta, inaan horta arko muxuu ahaa saldhigyadii xabsiyadii bahda igu shaqalay inaan la kulmo. Hadda waxa ugu horreeya waa qaybtii xabsiyada, runtii aan aad ula kulmay saaka qayb ka mid ahna waxaan la kulmay muxuu ahaa saldhigyada muxuu ahaa iyo taliyayaashooda iyo taliyaha qaybta guddoomiyaha sidoo kale iga warbixiyey. Insha allahu bahda xeer ilaaliyihii guud waa nala socod safarka isagana garow nagala soo bilaabay. Sidoo kale xeer ilaaliyihii gobolka isagana intaan kula kulanay, marka dhankaana dhankii xeer ilaaliyihii muxuu isagana muxuu ahaa inaan ka wada hadalno barnaamijkii xabsiyada, isagana xabsiyada uu soo wada booqday dhammaantood. Kabacdi markaan garow kuwada noqon insha allah inaan ka warbixino haddii ilaahay raa waxaan la kulanay iyo dee wixii waxqabad u baahan muxuu ahaa inaan aragno. Marka waxay ugu weyn waa daraasaad, marka muxuu ahaa war la heliyaa tala la heliyaa bay soomaaliya tiraahdaa. Horta inaan ogaano maxaa la shaqaynayaa, maxaa meesha yaallo, maxaa loo baahi maxay tahay, maxaa laga dharagsan yahay hooyaallo, inaan isku wax la keenin, wax hore u yaallan inaan muxuu ahaa marlaad laga dulqabanin. Runtii aad baan ugu bogay waxyaalihii aan ku arkay xabsiyadii, muxuu ahaa tababarada ka socdo, isku tashiga ka socdo, dadka keliya muxuu ahaa siyaasaddii dowladda si rasmi u qaatay waxaa dhihi kartaa muxuu ahaa waa ciidanka asluubta. Waxay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo Beero, waxay isku filnaanshee gaareen inay wixii ka soo baxataa magaalada ay ka gadaan Qardho sidoo kale waa la mid ayadana, Boosaaso ayadana waa la mid. Haddaan loo sheegayay coos badan bay coos bay beereen, sidoo kale gadayaan qudaartood inay iyaga soo saartaan, neefaf yar ay u joogaan muxuu ahaa de insha allah dula iraado. Marka waa dad dadaalaya runtii muxuu ahaa baahida kala jiraan iska ognahay, dowladda kulligeed ay ka wada jirto wax walba aan la wada kaafin karin, laakiin dad dadaalaya weyn. Ciidan ahaan maanta waa ciidanka muxuu ahaa loogu toghayo, muxuu laga warhayo, ayagana waa dad isxilqaamay runtii hawshay qabanayaan, isku filnaansho isku dayay inay gaaraan, oo muxuu ahaa baahiyadooda kale isku dayay inay buuxiyaan. Marka taan oo ugu hambalyeen inay hawshay gaareen waxaa leenahay intaa ka sii wada. Hadda maxaabiskan weyn Boosaaso waxaa ka jiro harqaan baa lagu tababartaa. Muxuu ahaa waxaa lii sheegay ilaa 60 arday ay ka qalin jabisay, qaar ka mid ay magaalada ku shaqaystaan muxuu xirfad intay ka barteen. Waxaa ka jirto kale faryaamo, faryaamadaas oo sameysa muxuu ahaa aqalka guryaha, ilbaabo, dirishado. Marka ayagana qayb ka mid magaalada runtii usuu geeyeen oo workshop ay ku leeyihin magaalada waxay ku gadaan muxuu ahaa la geeyo. Dee bulshadan oon ku dhiirigelinaynaa runtii waxay ka helayaan muxuu ahaa runtii xabsiyada ay ciidanka asuubta ay gadayaan. Sidoo kale waxaan hadda saaka tagnay muxuu ahaa xerada qaxootiga ee lagu soo xaray yemeniinta. Taana runtii fariin waxaan bulshada uga farayaa, saad uga qayb qaadateen reer Boosaaso, reer Puntland dhammaan ilaahay idinka ajarsiiyo, laakiin baahida weli way taagan tahay. Runtii hadda waxaa soo degay markabka ugu cusbaa oo noo waday 3502 qof noo wada la ii sheegay xalay dhan la dejinayay shalay, ay ku jiraan muxuu ahaa dad dhaawac ah, ay ku jiraan istaalada jiifaan. Runtii jooradiyadii meeshii yaallay waa dhammaadeen, wax jooradii ma yaallo, raashinkii waa iska gawaabsi. Marka waxaan leenahay insha allah in abdulaahi raado laga qayb qaatay bulshada ugu yeerna bishaan barakeysan
inay ka qayb qaataan waa bil sadaqo waa bil muxuu ahaa barakaysan ee runtii la isu gargaara diinta ayaana fariisan waa waajibna saaran walaalaheenna u imaanaya inaan u gargaarno wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqancelinta dowladda puntland oo muddo 2 toddobaad oo keliya haya xilka wasaaradda ayaa hore u booqday magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada qardho iyo xarumaha dowladda ee magaalada waxaana uu la kulmay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool